waa khaa'in khiyaano la. War horta xaaladan iyo sidu dareenkeen u yahay ma dareemi kartaa? Wax dareen ama lihidin? Ma garaalo noqdo. Hawshiina ma wata. Waad mahadsantahay adiguna. Ii soo qabta haye. Maalinkaad imaaday ilaa iyo hadda waxaad ka bixi la'dahay dadka inaad ku been abuurato dulmigaagana. Xadkiisu wuu dhaafay, laakiin miisaanka Ilaahay ma qaldamo. Dulmiga aad waddana waa kii aad ku geli lahayd naarta jahannamo. adiga jahannamo ayaad ka hadlaysaa, khiyaanoolana waad qarinaysaa. Cidda cadaabta mutaysanaysa waa ciddii khiyaano gasho. mawlicii qur-aanka lagu akhrinaayey ayaad si sharaf darro ah ku soo gashay iyo khaylo. xataa kalaamkii ilaahay ma aadan ixtiraamin. adiga maydka ayaaba kaaroon, maxaa yeelay sidaadoo kale uma dullaysna. fasahaadkaadana ummadda kala dhaxba. nin nolosha ku baktiyay ayaa tahay, wax aad og tahayna ma laha. cusmaan, markaan gacanta ku dhigo oo aan qoorta ka jaraayo ayaan idinkana carabka idinka jarayaa, waxbaha ka baqina. markaas ayaa la arkayaa cidda nolosha ku baktisay. ii soo geliya. wejiga ka fura. wasiir calam shaah, qofka qalbigiisa ay ku jirto dhuura casa in la eg oo xumaan ah, aakhira markii la taga ayuu abaalkiisa heli doonaa, weliba intuu geystay in la eg. hana u malaynin ilaahay inuu iloobo xisaabta dadka ay galaan. adigana xisaabtaada waad la kulmi doontaa, ciqaabteedana waad maraysaa. hoogga iyo cadaabta ku sugaysana waa mid daran, wasiir calam shaah. joojiya seeftana gasheeda ku celiya. waa qasab ciqaabtooda in ay maraan, laakiin waqtigeeda ha la gaaro. arrintan la yaab ayay u noqotay. godadkan magaaladeena ku hiine meel walba lagu qaday, sidee wax u jiraan? waan la yaab run ahaanti. hoggaamiye, sagood waxaa gacanta ku hayaan qolada carcaarada. horta ma naqaan annaga wax aan samaynayna iyo sidaan wax u samaynay intaba, laakiin waxaa muhiimaa wasiirka marka hore inaan diiradda saarno. askartayda ii dhegaysta, weliba si fiican ii dhegaysta. kogses, adigana si aamusnaan leh waxaan doonayaa wasiirkaas inaad ku soo abdubataan halkan aad ku keento. caawana qofan isaga ahayn looma dhammaynaayo. waxaan doonayaa gabagabadiisa inay noqoto, taasna waa inaad ka feejignaatan. way garatay sooma? hayo, waad fahantay sax? ey wallah. ina keena markaa.